halkani waa garaa TV daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa kamid ah xilliga ay kulmayaan madaxweyne farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka oo la shaaciyay kadib kulan ay yeesheen Fahad Yaasin iyo Axmed Macalin Fiqi oo ka kala socday madaxa xisbiyada qaran iyo xukuumadda Soomaaliya beesha caalamka waxay ka digtay qabaaso hor loo ka dhaca deegaanada Soomaaliland hadii uu sii socdo khilaafka u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga wadani dacwad ka dhana taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxaa loo gudbiyay wasiirka amniga qaranka Master Islow dawladda Soomaaliyana waxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ugu yeertay gudoomiyihii xilka laga qaaday ee maamulka Puntland dhoba daarooda guddiga baarlamaanka Soomaaliya ay u saareen soo diyaarinta sharciga doorashooyinkuna waxa ay waddanka Djibouti kaga shirayaan sidii wax ka beddel ugu sameyn lahaayeen qodob madaxda qaranka oo ogolaanaya inay muddo koror si ay sameystaan xudiyiinta waddanka Yemen waxay gacanta ku dhigeen dooni u rarneed magaalada Berbera ee Soomaaliland intaasi waa qayb ka mid ah wararka garaatay fi meel walba aad joogtaan daawadayaal waqti wanaagsan. Kulanti wacan wanaagsan idilkiin bahalkani waa garaa TV. Fadlan daawada hadaad joogti waqtigii salaada. Suutka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid warkaana kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ku horeyna waqtiga ay kulmayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la shaaciyay kadib kulan ay Muqdisho ku yeesheen taliyaha ciidanka nabad sugidda Fahad Yaasin iyo sidoo kale ninka xogayaha ka ah madaxa xisbiyada qaran ee lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi. Kulanka waa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ku yeesheen xubno ka socday dawladda federaalka Soomaaliya oo hor kacay Fahad Yaasin iyo sidoo kale madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa uu ahaa mid gogol xaar u ahaa kulan la filayo inuu arbacada ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho madaxa xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka wararka aynu keenayna waxa ay sheegayaan in looga hadlay xal laga gaaro khilaafka madaxa xisbiyada qaran iyo dawladda federaalka Soomaaliya sida arrimaha doorashooyinka iyo qodobba kale oo looga hadli doono kulanka arbacada dhaxmari doona madaxa xisbiyada qaran iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka waxaa madaxa xisbiyada qaran ku matalayay xogayaha guud ee xisbiga madaxa kaas oo ah Axmed Macalin Fiqi halka dawladda Soomaaliyana uu ku matalayay Fahad Yaasin taliyaha hay'adda NISA oo hormuud u ahaa wadahadalada dawladda federaalka Soomaaliya iyo madaxa xisbiyada qaran isla markaasna la rajaynayo inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ee dalka. Ilaa xogogaalo oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegayeen kulanka lagu go'aamiyay jandaha shirka arbacada ay yeelanayaan madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Farmaajo. Kulanka dhaxmaray madaxa xisbiyada qaran iyo mas'uuliyiinta ka socda dawladda Soomaaliya waxa uu muuqday mid isku soo dhawaansha kaasoo ka qayb qaadanaya sidii xal looga gaari lahaa khilaaf xoogan oo ka dhashay xayiraada isxihiga oo ay dawladda Soomaaliya soo saartay taasoo saameyn ku yeelatay madaxdii hore ee qaranka. Kulanka arbacada dhici doona ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiim ah taasoo lagu soo afmeerayo khilaaf soo jiray muddo oo u dhaxeeyay madaxda kala duwan ee qaranka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta madaxa xisbiyada qaran oo ay ku jiraan madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed. Fahad Yaasin ayaa asagu si gaar ah isugu hawlay sidii loo dhameyn lahaa arinta xiisadda ay u dhaxeysa madaxa xisbiyada qaran iyo sidoo kale madaxda qaranka waana ninka ugu saameynta badan xukuumadda Soomaaliya isla markaasna eminka sida tooska gacanta ugu haya hawlaha dawladda wuxuuna doonayaa in la soo afmeero qalalaasaha siyaasadeed ee u dhaxeeya madaxdii hore iyo madaxweyne Farmaajo si xal looga gaaro hawlaha horusocodka Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxa ay ka digtay si socoshada khilaafka ay hareeyay deegaanada Soomaaliland ee u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga wadani
beesha caalamka ayaa war ka soo saartay qalalaaso ka dhacay deegaanada Soomaaliland saacadii la soo dhaafay taasoo keentay in la xirxiro mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadane sidoo kale tan uu dhaco mudaharaad ay dad ku dhaawacmeen qasaare kala duwan geystay deeq bixiyasha Soomaaliland ka taageera hawlaha amaanka iyo horumarka Soomaaliland ayaa ugu baaqay xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga wadane inay si mug leh u xalliyaan xiisada halkaasii ka taagan lagana hortago inuu sii socdo qalalaasaha ka jira magaalada Hargeysa beesha caalamku ay ugu horeysay dawladda Britain waxay u sheegeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu si degdeg ah u xaliyo khilaafka u dhaxaya asaga iyo xisbiyada mucaaradka oo xilligan si weyn looga dareemayo deegaanada Soomaaliland Britain waxay qayb weyn ka qaadatay horumarinta deegaanada Soomaaliland iyo taageeritaanka hay'adaha amniga waxaana xukuumadda Muuse Biixi Cabdi saacadii la soo dhaafiyay ku cadaadinaysay inuu xal degdeg ah ka gaaro xiisada ka jirta magaalada Hargeysa ee u dhaxaysa xisbiga wadan iyo xukuumadda Soomaaliland dawladaha kale ee arintaasi soo farageliyay waxaa ka mid ah qaybo ka mid ah midowga Yurub oo ayaguna taageero siiya Soomaaliland kuwaas oo ka codsaday madaxda Soomaaliland inay si degdeg ah u xaliyaan xiisada deegaanada Soomaaliland ka taagan dhammaan hay'adaha qaramada midoobay iyo beesha caalamkuba waxa ay si rasmi ah uga digeen inay sii socdaan qalaasaha ka jira Soomaaliland taas oo ay ka dhalan karto gacan ka hadal sababi kara inay dad ku dhintaan kuwa kale tan ay ku dhaawacmaan madaxda iyo xisbiyada Soomaaliland ayaa looga digeen dadka shacabka kacdoon ku sameeyaan ayagoo raadinaya dana siyaasadeed oo gaar ah waxayna beesha caalamka ku sheegtay inay si dhab ah ula socod doonto xaaladda Soomaaliland iyo xiisadaha halkaas ka jira xiisadda ka jirta deegaanada Soomaaliland ayaa timid kadib markii golaha wakiilada Soomaaliland ay ansixiyeen gudiga doorashooyinka Soomaaliland kaas oo xisbiyada mucaaradka ay u arkaan inuu janjeero dhanka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga kulmiye inkasta oo beesha caalamka ay ku dadaalayso in xal degdeg ah laga gaaro xaaladda Soomaaliland haddana xisbiga wadan iyo xukuumadduba waxay u muuqdaan inaysan wali qaadin tilaabo dhab ah oo arrintaas lagu xalinayo mas'uuliyiinta xisbiga wadane iyo sidoo kale xukuumadduba waxay isku jeediyeen eedeymo kala duwan oo midka kale uu dusha u saaray xiisada iyadoo xisbiga wadane uu sheegay in xukuumaddu ay cuburinayso halka xukuumadduna ay sheegtay in xisbiga wadane uu sameynayo kacdoon dadka reer Soomaaliland lagu abuurayo isla markaana la doonayo in lagu dhibaato ganacsiga magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale laamaha amniguna waxay sheegeen in xisbiga wadane uu ku xadgudbay fariin ka timid hay'adaha amniga taasoo oranaysay in la joojiyo dood bixi ka dhici lahaa magaalada Hargeysa maalinkii shalayeed balse xisbiga wadane oo hoggaaminaya Cabdiraxmaan Ciiro arintaas ay si rasmi ah u jabiyeen una ka dhashay qasaaro isku jira dhaawac iyo sidoo kale burbur hantideed isku soo wada duuba Soomaaliland ayaa inta badan khilaafyada ka dhasha waxa xaliya odayaasha dhaqanka ee guurtiga loo yaqaano waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay guntiga u xirtaan sida arintaas xal looga gaari lahaa maadaama iminka aysan wali jirin wax xal ay gaaraan xisbiyada siyaasadda Soomaaliland dacwad ka dhana taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa loo gudbiyay wasiirka amniga qaranka Master Ducaale wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya xildhibaan maxamed abuukar islo ducaale ayaa qaabilay xubno ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo dacwo ka ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya general cabdi xasan maxamed cijaar xildhibaanada oo u badnaa xildhibaanno mucaarada ayaa sheegay in dhowr jeer ay tageen xafiiska taliyaha isla markaasna ay waayeen sidoo kale tan siyaabo sharci darro ay ula dhaqmeen ilaalada taliyaha iyagoo sheegtay in loo geystay xadgudub ka baxsan habdhaqanka siyaasadeed iyo sidoo kale midka ku xadgudbaya xasaanada xildhibaanada xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka amniga dawladda Soomaaliya ay u geeyeen cadeymo muujinaya xadgudubyo uu sameeyay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed una u geystay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo tagay taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed si ay u qortaan ilaalo u gaar ah isla markaasna ilaaladii qoreeyay militariga laga beddelay kuwa booliisana lagu beddelayo wasiirka amniga Soomaaliya maxamed abuukar islo ducaale ayaa xildhibaanada u sheegay inuu la kulmi doono taliyaha isla markaasna ay xal ka gaari doonaan tabashooyinka xildhibaanada sidoo kale tan ay heli doonaan ciidamada ilaaliya amaankooda
xibnahan ayaa wasiirka u sheegay in hadii aan si degdeg ah arintaas wax looga qaban tabashadooda in wasiirka iyo taliyahaaba ay ka gudbin doonaan mooshin ay xildhibaanadu ugu yeerayaan xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir iyo xildhibaan kale ayaa dhawaan warbaahinta ka soo muuqday kuwaas oo sheegay in ay jirdilaan ciidamada ilaalaha oo taliyaha booliska Soomaaliya General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar kuwaas oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen xasaanadda xildhibaanada inkastoo xildhibaanadan ay u badan yihiin mucaarad haddana waxay xaq u leeyihiin inay helaan ilaalo u gaar ah iyo sidoo kale teen la dhowro habka xasaanadda ay leeyihiin marka ay booqdaan xafiisyada dawladda xildhibaanadu waxay ku andacoodeen in taliska ciidamada booliska uusan ahayn mid siyaasadda shaqo ku leh balse uu yahay ilaaliyaha ammaanka shacabka iyo mas-uuliyiinta loona baahan yahay inuu wax ka bedelo qorshaha uu iminka qaatay uu ninka ka ah taliyaha ciidamada booliska ee lagu magacaabo General Xijaar isku soo wada duubo tilaabadan ayaa imaanaysa iyadoo dhawaan la bedelay ciidamadii ilaalada u ahaa xildhibaanada qaarkood kuwaas oo lagu bedelayo ciidamo booliska markii hore tan ay ilaali jireen militariga Soomaaliya militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in la geeynaayo furimaha dagaalka isla markaasna ilaalo looga dhigayo xildhibaanada ciidamo booliska oo amaankooda si gaar ah u ilaaliya isku soo wada duubo qiraafyada kala duwan iyo istiidiidka badan ee dhanka siyaasadda ee ka jira Soomaaliya ayaa saameyn ku yeeshay hay'adaha amniga iyadoo mucaaradkuna ay ka cabanayaan in hay'adaha qaarkood ay ku xadgudbaan xildhibaanada mararka ay u socdaan kala fadhiga baarlamaanka iyo sidoo kale mararka ay aadayaan xafiisyada dawladda ilaa iyo haatan dawladda Soomaaliya war rasmi ah kama soo saarin cabashada ka soo yeertay xildhibaanada qaarkood oo sheegay in lagu xadgudbay xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ugu yeertay inuu yimaado Cabdi Xakiin Dhoobo Darood gudoomiyihii xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland sida aynu ku helayna walaal uu kalsoon yahay aynu ka helay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa u yeertay gudoomiyihii hore ee xilka laga qaaday baarlamaanka Puntland mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijiyeen Dhoobo Darood uu aqbalay yeeritaanka mas'uuliyiintu ay ugu yeereen inuu yimaado magaalada Muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaasna deegaan doorashadoodu tahay Puntland ayaa sheegay in ay ka dambeeyeen arintaasi in xamar lagu caasumo gudoomiyaha baarlamaanka arintan oo si weyn looga hadalayo deegaanada Puntland ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in kulamo kala duwan ay magaalada Muqdisho ka dhacaan taasoo looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee Puntland xildhibaanada qaarkood waxay ku andacoodeen in yeeritaanka Dhoobo Darood ay tahay sidii ammaanka iyo nabadgelyada Puntland looga wada shaqeyn lahaa loogana hortagi lahaa inuu burbur ku yimaado nidaamka siyaasadeed ee Puntland warar kale oo aynu ka helayna dawladda Soomaaliya waxay sheegayaan in yeeritaanku uu salka ku hayo sidii xukuumadda Puntland iyo Dhoobo Darood ay iskaga kaashan lahaayeen cadaadis xoogan oo la saaro xukuumadda dani si uu yeelo amarada dawladda Soomaaliya markii hore taba mas'uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyay in dawladda Soomaaliya ay dabada ka riixayso gudoomiyaha baarlamaanka Dhoobo Darood inuu ka guuro magaalada Garoowe kadib markii xilka laga qaaday Puntland hore waxay u sheegtay in Dhoobo Darood uu si rasmi ah ula xirnaa madaxtooyada Soomaaliya taasoo keentay xilka laga qaado maadaama uu ka shaqeeyay waayadanaha deegaanada Puntland si kastaba ha ahaatee u yeeritaanka Dhoobo Darood ee Muqdisho wali si rasmi ah faahfaahin waafiya loogama helin balse waxaa la filayaa inay kulamo ku dhex maraan magaalada Muqdisho asaga iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka Puntland kana tirsan xukuumadda Soomaaliya oo isku jira wasiirro iyo xildhibaano iminkana Jabuuti Waddanka Jabuuti ayaa waxaa kulan ku leh guddi dhawaan baarlamaanka Soomaaliya oo saaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka magaalada Carta ee waddanka Jabuuti waxaa kulan kula guddiga sharciga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya kaas oo diyaarinaya sharciga dalka uu doorashada ku gali lahaa koor inta aysan dhamaan mudaxiladka baarlamaanka iyo xukuumadda hadda jirta guddigan ayaa dib u eegitaan ku sameynaya waxna ka bedelaya sharciga doorashooyinka ee golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen 2 bishii May ee sanadkan 2019ka
sida aynu ku helayna wararka ka imaanaya Jabuuti gudigan ayaa hawshooda wata si wanaagsan waxana la sheegay inay isku hayaan oo kaliya qodobka kontan iyo lixaad kaasoo sharciga doorashooyinka ee ansixiyeen golaha wasiirada ku xusan qodobkan ayaa ogolaanaya in madaxweynaha iyo baarlamaanka ay muddo koror si sameystaan haddii dalka ay ka dhici weyso doorasho sababo jira awgood sababahaas oo lagu xusay in ay doorashadu ku baaqan karto waxaana ka mid ah amni darro baahsan iyo sidoo kale dilaac cudurro iyo in dalka ay ka dhacaan abaaro iyo daadad iyo sidoo kale waxyaabo kale oo musiibo qaran ah inta badan xildhibaanada guddiga ku jira ayaa ololeynaya in la asxiyo qodobkaasi oo wax yar laga bedelay isla markaasna baarlamaanka hadda jira uu muddo xileedka loo kordhiyo xibna kaleeto oo ka midana waxa ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in muddo kororsi ay samaystaan madaxda qaranka iyo baarlamaanka haddii xildhibaanadu ay ansixiyaan qodobkani waxa uu ogolaan doonaa muddo kororsi ay samaystaan madaxda qaranka iyo baarlamaanka waxayna taasi caddeyn u tahay inuusan shaqeynayn qodobada kaleeto ee in doorasho ay dalka ka dhacdo maadaama qodobkaasi uu saamaxayo in doorashadu ay baaqan karto haddii la helo mabaadida ku xusan qodobka konton iyo lixaad isla markaasna muujinaya in haddii ay jiraan musiibooyin qaran ay gabi ahaanba doorashadu dalka ka baaqan karto waxaa sidoo kale xildhibaanada guddiga ay ka shaqeynayaan sidii loo sameyn lahaa sharcigani loona dedejin lahaa isla markaasna baarlamaanka Soomaaliya loogu gudbin lahaa Soomaaliya waxaa la filayaa inay doorasho ka dhacdo sanadka 2021 markaas oo ay ku eegtahay xil hayaan madaxda qaranka iyo sidoo kale baarlamaanka waa isku soo wada duubo xisbiyada qaranku waxay walwal ka muujinayaan in doorasho ay dalka ka dhacayso iyo haddii ay dhacayso qaabka ay noqonayso oo xildhibaanada qaarkood iyo sidoo kale mas-uuliyiinta mucaaradkaba ay calaamad su'aal saarayaan dowladda Soomaaliya ayaa wali gudbin qorsheheeda ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa waxaana la filayaa inay dhawaa gudbiso maadaama waqti xileedkeedu sii dhamaanayo Xuutiyiinta waddanka Yemen waxa ay qabsadeen dooni u rareed magaalada Barbara ee Soomaaliland. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa gacanta ku dhigay dooni u socotay magaalada Barbara ee Soomaaliland taasoo ay lehed dawladda Koonfurta Kuuriya. Saddex deemood oo ku sii jeeday magaalada Barbara ee Soomaaliya ayay ciidamada Xuutiyiintu qabteen kala qabteen xeebaha dalka Yemen meel 15 kilometer u jirta doonida ayaa waxa saarna 16 qofood oo laba ka mid ah u dhashay wadanka Koonfur Kuuriya halka sidoo kale tan ay jiraan wadamo kale oo ay ka soo jeedaan dadka saaran doomahaasi Wasaaradda Arrimaha Dibadda waddanka Koonfurta Kuuriya ayaa xaqiijisay in muwaadiniintoodu ay bad qabaan isla markaasna ay ku jiraan gacanta kooxaha Xuutiyiinta. Doomahan ayaa waxay ka baxeen gobolka Jizaana ee dalka Sacuudi Carabiya waxaana la sheegay in waxyaabaha saaran hase yeeshee waxa gacanta ku dhigay ciidamada Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dawladda waddanka Yemen. Maxamed Cali Al-Houthi oo la hadlay Reuters ayaa sheegay in doonahaasi ay ku xadgudbeen biyaha waddanka Yemen lana geyn doono maxkamadda Xuutiyiinta ee magaalada Xudeyda. Waxaa sidoo kale taa uu sheegeen inay gacanta ku dhigeen dooni ka diiwaan gashanay dalka Sacuudiga hase yeeshee laga leeyahay Imaaraadka Carabta. Xuutiyiinta ayaa dagaal xoogan kula jirta dawladda waddanka Yemen iyo xulufadeeda Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamada kale ee gacan saarka la leh. Xuutiyiintu dhawaanahanba waxay wadeen dardargelinno ku aadan farsamooyinka iyo dagaalka ay kula jiraan xulufada Sacuudiga, waxaana iminka muuqatay in Sacuudigu uu ku lug lahaa doomahan laga qabtay xeebaha waddanka Yemen iyagoo ku soo jeeday magaalada Barbara ee Soomaaliland. Isku soo wada duubo Xuutiyiinta ayaa dagaal xoogan iminka waxay ka wadaan qayb ka mid ah waddanka Yemen waxayna kula jiraan dawladda waddankaasi iyo sidoo kale xulufadeeda oo hoggaaminaysa dawladda Sacuudi Carabiya waxaan naga daawanaysaa Gara TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan inta ku kulmi doono wararka warar lamida assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh